mashruuci biyogelineed ee ugu weynaa ee laga fuliyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta magaalada Godee xariga lagaga jaray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaana xariga ka jaray mashruucan biyaha lagu gelinaya magaalada Godee, taasoo loo marayo biyaha wabiga Shabeelle oo bulshada lagu gaarsiinayo si nadiif ah. Waxaana xarig jarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku wehelinayay mashruucani wasiirka dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalka injineer Silash iyo wasiiradda wasaaradda haweenka iyo dhallaanka iyo dhallinyarada dowladda federaalka Itoobiya Marwa Filsan Cabdullaahi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayarka magaalada Godee iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Shabeelle, waxayna xukuumadda ugu mahadceliyeen biyogelintan loo sameeyay magaalada Godee. Hogaamintii hortagaanina la jooga xafiiska biyaha gaar ahaan oo dadaal aad iyo aad u badan sameeyey wasiir Cabdiraxmaan iyo ragga la shaqeeya aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shacabka magaalada oo iyaga taageeradooda haddaynan ahayn mashruucani aanu suurtagaleen, waxay muujiyeen lahaansho, si fiican ayay noo gar istaageen annagii iyo mashruucaba intuu socday. Magaalada dadka ka hortagan waxay madaxweyne ku noolaayeen dabeel, biyo dabeel uu qaado ayay ku noolaayeen. Turbooyinka wax yar baa waqtigii xaylansanaase waqtigiisii biyihii la geliyey qoysaskii haystay, intii baa hadda la waayey. Iska dhaaf wax kale wax loo geliyey, iska dhaafa xaylansanaase intii yarteedii u geliyey, yaa madaxweyne la waayey oo dadkii dameer bay u wada noqdeen, iyo baabuuro waxoogaa biyay u noqdeen. Dadka Godee maanta way ku ducaynayaan dowladdeenna federaalka ay u ducaynayaan, dowladdeenna federaalka ay u dacweynaha ayay u dacwoonaha ayay u ducaynahayaan. Maasha allahu aad baad ii soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dhankiisa wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ka duwan mashaariicda kale ee laga wado deegaanka Soomaalida, islamarkaasna uu yahay midkii ugu ballaarnaa ee laga fuliyo deegaanka. Oo mashruucani kaga duwan yahay taariikhdii shaqooyinka safarka biyaha ama xafiiska biyaha uu soo qaban jiray deegaanka. Waa kow, waa mashruuci ugu ballaarnaa magaalooyinka waaweyn oo magaalooyinka deegaanka laga fuliyo oo si dhammaystiran adeeg magaalo oo biyood fulinaya weeyaan. Waa mashruucii ugu horreeyey ee baaxaddiisa la'eg iyo biyogelin nidaamkii biyo sifeynada dhammaystiran oo casri ah marayo oo webi laga soo jiidayo oo magaalo weyn lagu waraabinayo oo kala webigii Shabeelle oo saynoo baalmaraya oynu ka omannahay biyihiisii ilaahigiina kala siiyey mahadgaar u mudan yahay. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qayb biyaha webiga lagu soo dhaaminayo, lagu nadiifinayo, magaaladana loogu qaybinayo. Guud ahaan markii laga tago laga soo bilaabo biyaha meesha webiga laga soo afuufayo ama laga soo riixayo ilaa iyo meeshan haddaan joogno ah meesha treatment centerskii biyaha lagu nadiifinayay ilaa iyo kaydadka magaalada ku dhex yaala, wuxuu kabargaraynayaa ama u daboolayaa baaxaddan 48 kilomitir shax biyood ama wax water distribution network la yidhaahdo yuu daboolayaa. Mashruucani laba weji buu qorshiisa ku salaysan yahay. Qorshiisa koowaad ee muddo 10 waxaa loogu talagalay inuu u faa'iideeyo dadan 107,000 oo ruux inuu u faa'iideeyo. Wejigiisa labaad oo asagoo shaqo badan u baahan in lasii ballaarin karaana 10 oo kaloo cimri aa lagu sii dari karaa, wuxuuna kabargarayn karaa dadan 104,000 oo ruux. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka magaalada Godee ku tilmaamay inay yihiin shacab ka shaqeeya nabadgelyada iyo isdhexgalka bulsheed. Waxa uuna sheegay in mashruucani uu yahay mid wax badan ka bedeli doono baahida bulshada ee biyaha ay u qabaan. Inta aan ku yihiin halkan ugu dabaaldegayno dhinaca horumarka, markii aad leego isbedelka kadib, runtii waxaa la oran karaa bilow fiican baa jira. Bilowgaa fiican wuxuu ka jiraa dhanka biyaha, sidaad arkayseen maalmahan. Wuxuu ka jiraa dhanka jidadka miyi iyo magaalaba, wuxuu ka jiraa dhanka caafimaadka, wuxuu ka jiraa dhanka waxbarashada, wuxuu ka jiraa dhanka guryeynta. Laakiin markaad eegto halka aan ka soo qaadayna bulshadu runtii iyo meelaha deegaanada inaga nidaamidkii ay joogaan, runtii waa wax ku taalo leh inaynu maanta waxyaalihii aasaasiga ah ee biyo iyo caafimaad iyo iskuulyo ay waxyaalo maanta loo damaashado inay noqdaan
oo xukutaa dhanka biyaha hadii oo maanta mawduuc aan hayna aan eegno waxaa sanadka dambe qorshaha ku jira in sidoo kale mashaariic waaweyn kuwan la mugaama ka weyn loo qabto magaalada jigjiga wada tihiin in maadaama xaggii wadooyinka xoogaa saarnay miisaaniyad ahaan in xaggii biyahoo kale xilligii jiraalka hadda baahi ka jirtay si jiraalka jiraalkiisa aan tiyo kale noogu dhicin inaan magaalada jigjiga biyaheeda xoogga saarno isla shirkadda maanta mashruuca gacanta ku haysa ayaa heshiis la geli doonaa muddo aan fogeyn si ay u bilaabaan dhammaystirkii biyaha magaalada jigjiga. waxaa iyaduna sidoo kale bilaaban doontaa qabri bayax, dhagax buur, wardheer oo ka mid a ugu yaraan ilaa 15 magaalo oo biyogeli loo samayn doono. ugu dambeyn madaxweynaha mar uu ka hadlaya arrimaha doorashada iyo goob doorashooyinkii la hakiyey ay hakiyeen guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya waxa uu sheegay in tan ay tahay mid caddeyn u ah in dalka uu ka hana qaaday dimuqraadiyad lagu kalsoon yahay. doorashooyinka dhanka ka qaba ururadu mucaaradku soo dhaweysay golaha doorashooyinku ama gar ahaanin awoodda u leedahay waa soo dhaweyna annaga xaqanaga waxaana saaran in shacabkanagu sidii ay noo dooran lahaayeen iyo barnaamijkii siyaasadeed nagu dooran lahayen aan la dhibaadno waxaan 100% ku kalsoonahay mashruucani biyaha lagu gelinaya magaalada Godey ayaa ah mashruuc aad u ballaaran, waxa uuna madaxweynaha sheegay in mashruucan mashruuca xiga u yahay midka magaalada jigjiga laga fulin doono, kaasoo ah caasimada deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, magaalada Godey. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.